ilbahaagana ilaasho hana dhaawac min intaan laysa salaamin ba waxa laga yabaado sariirta yaala oo askari ama dhagax ku dhufta ama adigu dhaawacmay inay waxaan iba iska gabo gaboobaan oo aragto labadii iyagoo la xisaabti iyo siyaasiyiintii oo dhan wada shaahaynayo madaxtooyada fadhiyo qosliyo warbaahinta duubayso waana saacada yar gudaheed baare ku dhacaysa ba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya shalay toro oo dhan rag baa diriyay oo lahaa ergu dirtay erga ma diranin madaxweynuhu erga ma diran cidna ma codsanin cid ula soo hadlaan ninkii arrinkaasi waxay noognay inuu ridi karayo madaxweynuhu waxay noognay golayaashii deegaanka kulmiye ka soo baxay meel walba diyaar u yihiin ridida maayarada oo ay doonayaan inay iyagu qabsadaan laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo dalka fowdada ka ilaalinaya wuxuu ka xiray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kala hadli karaya doorashada madaxweynaha stakeholders ayaa ka ah haddii xisbiyada mucaaradkii doonayaan inay doorashada madaxweyne ka hadlaan sagaalka soo socdaana ee sagaalka shahaadada soo qaadanayaan way ka hadlayaan xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulbiya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka sii xoogaysanaya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland xisbigu waxa uu sheegay in qabsoomidda doorashada madaxtooyada ay madaxweyne biixi kala hadli karaan sagaalka urur siyaasadeed soo baxay iyo sidoo kale to saddexda xisbi qaran ee hadda jira kuwaasi oo isku dhan dhinaca kalena xisbiga kulmiye waxa uu sheegay inaanay jirin in madaxweyne biixi uu dirsaday erga dhexdhexaadisa isaga iyo xisbiyada mucaaradka ah waxaana xisbiga u hadlay xogeyaha abaabulka sheekh salabaan saciid cali doorasho laga heshiisiyay ilaa ay dhacdo yaa ka heshiinaya de komishanka kala heshiiya komishanka qabta doorashooyinka u xilsaaran muddo kordhinta weligood mucaarad lagama tashan waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa dow xukuumaddii madaxweyne ciqaal raxmatullaahi calayhi ila madaxweyne Siilaanyo Taahir Riyale oo tiraba dhowr jeer kororsaday iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka sababteedana aan sheegi doono muddo kordhinta hore aynu soo aragnayd yimi ee dhulka ee waqtiga badan soo dhacay ee ilaa dowladaha badan soo dhacay marna laakiin madaxweynaha marna lagalama tashan xisbiyada mucaaradka hay'adaha shaqada ku leeyo hay'adda kordhinaysa komishanka ayaa ka wada hadlay laakiin madaxweyne Muuse Biixi isagoo tudhaalihiisa tixgelinta iyo marka hoggaankiisa dabacsan eegaya wuxuu doorashadii u dambeysay kala tashaday axsaabta mucaaradka si ay looga wada tashado wixii la sameeyay tii u dambeysay baarlamaankii la kordhiyay labada doorashaysa saar la qabtay waana madaxweynuhu horeeyay ee doorasho wax ka weydiiyo gole xisbiga mucaarada madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha kaliya ee aan marnaba doorashooyinkii la qabtay ee komishanka doorashooyinka qabteena golayaasha deegaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qoraata iyo tii u dambeysay markay qabteen gudiga diiwaan gelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeday inay u soo baxdiyo nin walba ceeg ceelkiina u ceesaani keento xataa xukuumadu waxay ku dadaali jireen iyo ka faa'iideysanay awoodooda dhaqaale maamulka ay haystaan in xitaa hadii ay mucaaradku markay isgarabsadaan ilaa waa xisbi qudhiyo laba xisbi sideedaba labada xisbi markay isgarabsadaan haddana ay la dagaalamaan oo ay ku guuleystaan maayarada ay qaadan madaxweyne Muuse way ninta hal xil dhibaana kama laaluushin cid uu codeynayo meel la mu doonin laakiin wuxuu ku guuleystay inay dadku ciday doonayaan meel walba ay doortaan saasay ku guuleysteen maayarada dalalka meelo badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka markaasuu haddana sameeyay iyagoo mucaaradka ka soo baxay inaanu ka daba teginaan oo oran maalin walba way ku faanaan waxay raadaan anaga halka ka maayara anaga halka ka maayara waxay noognay inuu ridi karayo madaxweynuhu waxay noognay golayaashii deegaanka kulmiye ka soo baxay meel walba diyaar u yihiin ridida maayarada oo ay doonayaan inay iyagu qabsadaan laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo dalka fowdada ka ilaalinaya wuxuu ka xiray in la siiyo time ninkii la doortay si ay shaqada bulshada shaqo u gaadho niman iseerinayo maalin walba mid la saarayaan ay u dhicin oo bulshadu aanay adeeg u waayin iyagoo mucaaradka ka soo baxay waxaa lagu la shaqeynayaa inay maayaradu xilkoodii sax u gutaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu hore u ballan qaaday ilaalinta shuruucda qaranka oo taala iyo distoorka waxa uu hore u sheegay markay 6 bilood ka hadhatay sida xeerfoodiin 2011 uu sheegay waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay in xeerka ururada iyo xisaabta qaranku inay xilligoodii galayaan 6 bilood ka hor time ka dhamaaday xisaabta mucaaradkii maalintii ogaadeen in ururadii la furay in rag badan oo hanle oo dalka jooga inay doonayaan inay furtaan go'aanka markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiya kale ee walaalaheena isagoo la siman
أي أحزاب تقر أي حزبية ذو وحي بلابين ماذا حوينه مذكر نبو دوني الرضا صوب حي وترتمي دون أحزاب تقر كمل كشهادة كميل قال كان قاتم ويجا فود إنه جسوا هيا وحي وترتمي دونان سد حزب قرن بين قن دونان ويجا جسوس على أي وترتمي دونان إياه إياه سد حدي حزب قرن إيه روسي يجري وحي وترتمي دونان سد حدا حزب قرن يكون صباحان مركي الشهادة دا قاتان ورخدي صباح سقال كا مالن تامر كلا جب لابا الشهادة كميلكار كا قاتان أي سيان قد ديوان قلته أحساب تقارنه أي سيان شهادة كميلكار كا مالن تا وح حق ودي سياسة دوسن ميا سد حدا حزبية شري كل مية وعيد إيه وضاني إيه سقال كا لابا إيه طبان كا أي حز أي سمن أو ترتمي دونا نقول با وح ترتمي دونا الحساب تقرك أما قارك خد دابل أما يسكرغو خد دابل أما ودده هرير تيده جيو نقول يبعد كيس وح أرك دونا مالن تين وترتمين وح حزبية ده أي مركز أي أو ترتمي دونا الحساب تقرك أي أو ترتمي دونا لوا إيه طبعاً كا صدق لي حزب قرنه هراء إيه لبي إيه طبعاً يا مدحوينا همانت مدحوينا جمهورية سومالان يا مانت كلا هاد الكرية دور شد مدحوينا استقال لرسي أكا مموقضه من شرتو عد مانت كلا هاد الكرية سا دور شد مدحوينا مدحوينا كلا هاد الكرية هدي حزب هذا بعارض كدون يعني دور شد مدحوينا كهاد لا سقال كصوص عدانا السقال كشهادة صوق هذا نيانا ويكاد ليه صدق لبا إيه طبعاً كاسي مرك يسكت درس طبعاً صدق هذا كصوبها وحزب جيّان وكم مديها هاي قوة ترتمي الدولة إيه آن قرن يعني مية صوبها يان لكن أنا رتشين إنه كنا كل سنة هاي النفط يدعوت كوكو بدينا نكصوبها إنه أي واحد نقول دولة أحزابته قرن إيه مالن تها يسوي من دولة كهل دولة دورش مدحويني مركا ما أنت ما تعلد دورش مدحويني إيه واحد تعلد دورش دي ورورة صدق هذا صوبها أي أنا مدحوينا هاي أي كائن أي كود هذا اللي دهنا حزبته حلا ويا هاللين واحد شيء المدحوينه تبوريد السؤال لين اللي مدحوينه إني مديسة واعتراف صرين أقون صرين حزبية واحد شيء جان إني برلبك أقون صين إني قلي أشد دكان أقون صين إني أقون صين هي ده هذيك واحد أبحيه مركها هي ده هذيك قروان فهم وايو وحن السنة ملا وحي ولد شيدانون وزارة ده وزارة ده ملا ولد شيدان كوان واقون سنة بينا وحكلوا إذا وحن واقون سنة هاي سقال كي بلادنا وحن واقون سنة هاي إيه مدحونا هاللوك إيه كمشي كدور شو كيدا دور شو دي بانو كخبرين هذا بس سؤال لان بل هذا مو ركين سؤال شن كجرنقة وسؤال شاس وحلاج جرنقة يا سقال كي بلاد وي أقولي سقال كبلاد ما هتايم لدورتين مدحوينة وكرسيمو كرسيمة دي مدحوينة هد يقول عدي أود ده الدستور كقرن كوسيا وكرنية بي أقلاتين وحنا لين ولا لهم وسحن تيروا وأقلاتين مدحوينون أوح أقلات إن سقال بلاد دورشة مدحوينة وكو قبطة أيوة أقلات أما سقال بلاد وح كير هذا أنت يكون صورتك قش الله بده دارشة وينو مدحونه قبته يديار وياي من الدون يكون رسيبه كمان قناه يسوع مرر بدن المدحونه هتبرد السماء الله وقال هذا بس قال كي بلاد ويقولي كرسيمة دينا ويديدين لا سنكو دونا وحدة عيا ديسمبر اللي حيلا باتن كذا بل واحد مرك الله يسوافتشيو ولا لهن شيء هذا يبقى السعودانية جي تاجر ياشود مذكر نوان وقول لهي سقال بلاد بان وقول لي سقال بلاد هذا دو قلاتي صدح يوين لحية لباتنك ديسمبر أيو كود دمان يا طور الشدي أي كود دمان سيليسن كاي هايستا صدح يو تبن عشو أيو دو حيسي دور الشدي بدحوينها يو دور الشدي يو أورو هذا وقت يقود دماضي حزابته وقت يقود دماضي صدح عزب قرار وقت يقود دمان يا قبا أيو كسي دوي وانا يو قلاتين سقال بلاد لغو قبتو كرسي مدي ولا لهم واحد ديدين يكون مظهرات يان الشعب كذي جوجلين يان يود دعوة يان ما داموا إنتم بوجلين إذا نما موقته سيرون تيا واحد شعب وينها جوني يجيب جوك سوكوبيا أنا أدي أدو بهم بليين يا شعب وينها رير سومالان واحد يسكو هينا والشرعي
waxaan isku haynaa waa toosin waxaan isku haynaa waa baratan ma aha colaad ma aha reer xisbiyada mucaaradka waxa kale oo nu sheegi lahaa inaanay arrinka laba ka dhigin xisbiga iyo inaan la isku darin reeraha iyo aan la isticmaalin magacyada dad badan oo reeraha kamida oo dhinacyada ku kala jira qof walba dhinacu doon u taageeri kara laakiin fikir xisbiga waa inuu iibiyo wixiisa laakiin waa inaanu qabiyaa la isticmaal xisbiyada mucaaradka waxay nagu cusub inay shirar beeleed abaabulayaan meeshay doonaan baa ka abaabulaan taasina waa arrin aad iyo aad u qaldan xisbiga kursiga nin baa ku guuleysanaya isagaana dalka xukumaya waxaanay nisiye sharciyadiisa inaynu si ciddii ku guuleysato ku hambalyeyno ku raacno laakiin musharaxna uma baahna qoys iyo jifada uu ka dhashay uma baahna musabiix uma baahna cabdiraxmaan uma baahna faysalle uma baahna wuxuu u baahan yahay qarankoo dhan cidda ku nool inuu fikirkiisa ka iibiyo haddii uu madaxweyne noqdo wixii uu ku guuleysan lahaa hogaamiyaha qabyaalad ku shaqeeyaa sanduuqiisu ka arki doonaa waynu ogna kulmiye inaanu qabyaalad ku shaqaynin madaxweyne siilaayo ilaahay ha ilaaliyo caafimaadkiisa ha sugo oo ahaa aasaasihii xisbiga kulmiye waxa uu ahaa hogaamiye liidara soona saaray ragga madaxweyneyaasha maanta dalka kaa kana ahaan doona waxaanu ahaa madaxweyne qaran oo aan marnaba isticmaalin caaqilkiisa iyo jifadiisa iyo suldaankiisa aan marna miidiyaha lagu arag waxaan uga naseexaynaynaa in warbaahinta in dadka shacabka ah in salaadiinta in cuqaasha in indheergaradka in ardayda intaba ay inaga gaadhaan inagoo tartamayna bil gudaheed oo kambaynkeenu bil yahay inaynu xanaf iyo colaad dad jaaro ku abuurno dadka reer Soomaaliland way midaysayna way simayin waxaan bulshadana ugu baaqayaa iyadoo axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu aad arkayso berrito iyagoo shaahaynaya sidii hore u dhacday maalin dhaweed iyagoo qaarna madheero ku jira qaarna dhakhtarka ayaalaano biro ku rakiban yihiin haddana salaantii iyo qosolkii iyo shaahii wanaagsanaa ee ka dhacay madaxtooyada dhexdeeda waa adiga arkaya hoolkii marka adigu dadku ma kala tagsana waa la istelefooninaya waa la wada qoslayaa hudheelkaa la wada joogaa alxamdulilah waa walaalaheen mucaarad iyo muxaafad nin walba aragtidiisa iyo xisbigiisu dadka ku qancinaya waxaa loo jeedaa un adigu ilmahaagana ilaasho hana dhaawacmin intaan laysa salaaminba waxaa laga yaabaa adoo sariirta yaalla oo askari ama dhagax ku dhuftay ama adigu dhaawacmay inay waxaaniba iska gabagaboobaan ood aragto labadii iyagoo axsaabti iyo siyaasiyiinti oo dhan wada shaahaynayo madaxtooyada fadhiyo qosliyo warbaahinta duubayso waana saacada yar gudaheed baanay ku dhacaysaaba madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland shalay toona oo dhan rag baa dirayay oo lahaa erguu dirtay erga ma diranin madaxweynuhu erga ma diran cidna uma codsanayn cid ula soo hadlaan ninkii arrinkaa sheeganay isagay ku koobantay sharciyad qaran buu ku taagan yahay ergana ma diran ergada isxilqaanta ee istiraahda wax qabta ergo uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland intuu dirtay cid u soo baryayso cid u tiri annagaa wax soo qabanayna haba yaraatay ma jirto madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay arrin sharciya sharciga hadduu baal marana isagaa ku waayaya waajibaadka saaran ibraahim jokar cbi tv hargeysa waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa